maamulka gobolka karkaar iyo waliba kan degmada qarno ayaa waxa ay sheegeen inay san waxba ka jirin warbixin shalay ay soo saareen hay'adda nabadsugida Soomaaliya ee NISO taasi oo ahayd in magaalooyinka Muqdisho iyo qarno ay ku sugan yihiin dad faafinaya madhabka shiicada wariyaha Daawud Maxamed Xasan Giiro ayaa warbixintan inaga soo diray magaalada qarno kulan maanta ka dhacay magaalada Qarno isla markaana uu soo gaasmay gudoomiyaha degmada Qarno Cabdi Siciid Cismaan Cabdi Siciid dheere ayaa lagu beeniyay war ka soo baxay hay'adda nabad sugidda NISA kaasoo aha in Qarno ay ka mid tahay deegaano ay ka howlgalaan NGO-yo iyo dad faafiya madhabka shiicada kuwaasoo hoostaga safaaradda dalka Iran gudoomiyaha degmada Qarno ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay inaysan jirin wax shiica ah ama xitaa dad u dhashay waddanka Iran oo qarno ku sugan waxa uu sidoo kale gudoomiyaha wax kama jiraan ku tilmaamay in qarno ay ka howlgalaan ururo howlaha shiicinta ka shaqeeya ama xiriir la dalka Iran hay'adda NISA ay ku sheegtay magaalada Qarno in ay ku nool yihiin ama laga fidiyo nahabta shiicada arrintaas waxa uu leenahay maaha wax raad iyo sal midna leh waxaanu doonaynaa inaan ku arrintaas aan maanta hadal ka cadayno inay tahay arrin aan waxba ka jirin Qarno waxa weeye waa magaalo santaraal ku taal oo magaalo muhiim ah oo ay ku nool yihiin dad muslimiina oo sunniya laakiin diinta shiicada meel laga faafiyo maaha waxaana doonaynaa in arrintaas dib loogu noqdo oo cidda soo abaabushay ama soo qortay ama sida ku soo qortay ay cadaynteeda keento waxaana leenahay dowladda Puntland arrintaas inay wax ka qabato oo arrintaas oo ka ah mid ka timi magaalada Muqdisho weliba hay'adda sirtoonka ka arrin ka timiya runtii iyo runtii waxaa leenahay ma jirto arrintaas wax la qaadan karo oo maaha wax qarda ay keedeen maaha waxaan leenahay arrinta halaga fiirsado ciddii ay ka soo yeesteen waa arrinaa dawgal lagu soo yeeyo baaritaan lagu sameeyo oo aan la daba galo oo meesha ay ka timi ay keento dambiga cidda leena ay qaadato annagu haddaan reeq roobnay u duqaadamayno waan ka soo horjeednaa mas-uuliyiinta amaanka gobolka Karkar iyo dhammaan waxgaradkii kulanka ka soo qayb galay ayaa gabagabadii goobta ka xusay inay arrinta halka aysan uga sii hari doonin ay sii dabagali doonaan ilaa la helo sababta xilligan keentay in qarno ah magaalo maamul leh sidoo kale ay ka howlgalaan hay'ado amni in dusha laga saaro arrin aan wax laga weydiin xitaa wax xiriir aan la soo samayn arrinta waxa uu dhahay arrin political association ah arrinta siyaasad macna kale loo jeedo marka shiicu qarnaba joogto mana joogi doonto xamar yaqra waxaa la sheegay xamar waa meel badweynaho wax kastaaba waxa weeye lagu quusi karo laakiin qarno maaha badweyn wax kastaaba lagu quusi karo dadka arwa iska warhayaan waxyaaba badan oo ka jira dadka ayaa ka jirin ka warhaynaa sidaa awgeed dadka degan Puntland Soomaaliya tii dad badan ka mid tahay dadka kala degan waa dad ay rasuulka waa ahlu sunnah weeye waa dad nabigooda iyo diintooda islaamka haysta waa dad diida shiicanimada iyo dhamaan waxyaabaha xiqaafka oo diida anagu marka arintaa waxa lagu arkayna doolaalo iyo maag ka yimi hay'adda nabad sugidda Soomaaliya oo anagu hadda magaalada Qarno maamul gobol bay ka tirsan tahay dowladda Puntland bay ka tirsan tahay hadii ay jiraan waxyaabaha la sheegayo waxay ahayd in la soo maro dariiqa toosan oo albaabka laga soo galo guri albaabka laga soo galaayo dariishadaha lagama soo boodo waxaan u aragnaa annaga inay arrintaasi xadgudub tahay oo aan maxaa ku sheegayay in maamulkii dowladeed iyo nidaamkii jiray lagu xadgudbay oo magaaladii Qarno waxaan ka jirin ay ka soo yeertay hay'adda nabad sugidda oran karo runtii waa meel ka dhac oo la oran karo waa gaf siyaasadeed iyo mid dhaqan labadaba ah in lagu xadgudbay gaar ahaan deegaanka degmada Qarno oo la sheegay waxaan arrin aan sal iyo raad toona lahayn in la yiraahdo Qarno waxa joogta waxa la yiraahdo madhabka shiicada kaasoo inuu wada garan karo dhulka uu ku sugan yahay iyo meelaha ku sugan yahay Qarno waxay ka mid tahay Puntland waxaanu xiriir la sameynay dhammaan hay'adaha Puntland wasaaradda amniga oo wasiirka wasaaradda aan la hadalnay mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab taasoo ay aanu kaga jawaabayno si xoog leh oo carar aan uga jawaabayno inaan deegaanka Puntland guud ahaan gaarahaan degmada Qarno aysan joogin shiico wax xiriira oo arrintaa kala soo sameeyeen cid ama hay'adaha ay kusiisaan ma aysan samayn NISA waxaan leenahay warbixinada aad soo saaraysaan waa inay ahaada warbixino sugan Puntland waxay leedahay hay'ado sirdoon
بينتا مامول كمجالات قرروا كوبيني أرنتا إنشي أي كوسوغانتا هي أما كوحيري للا دالكا إيران أي كوسوغين مجالات قرروا أي أيماني ساحلي هيدا نباتسوغيدا النيسا أي صوبا نكتل لوقف أو شيء ودنكا إيران إسلامركا على شيء إني ودنكا أوجوغان فافينتا مذهب كشيعة داود محمد حسن تيفيكا عالمي إس بي سي مجالات قرروا